الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله مركي كوباي مركي لبا مركز الدا إلى إم هنكنا إم هنك دب رجي شكاي ولا لليني كي دي بدك هي كودا إيشكاي مش هي جسوس ساري وامنك يا غرام عبد المنان محمد يوسف وامنك يا مال لبا مر صدا هلكن هاي لتشوغا walaalkay qaaliga abdi malik muuse aldoon isagana waa maannaqeeyaa weynuu shaqeeyee meeshayga soo saaray meeshayga soo saaray inuu warba u garanayaa waa qabrin ka soo baay qabriga alxamdulilaahi rabbil aalamiin waa maannaq ilaahi maannaqeeyaa alxamdulilaahi rabbil aalamiin walaaladiina ii shaqeeyee meeshayga soo saaray anuu waxbaa ma qabin karayo ilaahi habaal gudiyaa halkaas insha allaahi rabbuna way soo duwaynayaa anigu waa kale waa qaban kari garan maayo waan faraxsan yahay ilaahay maadi waa ilaahay maadi kadib insha allaahi rabbuna haddaa ilaahay caafimaad na siiyay 20 sano absi ku jiro meel allaale meel un kudhaq aagu garan maayo insha allah kadib Remember